magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si rasmi ah ugu furmay imtixaankii faylalka ahaa ee ardayda qaybahooda kala duwan ay galayeen marka laga reebo kuwa shahaadiga ah ee galaya imtixaanaadka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Imaamul Shaafici oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Johor ayaa warbaahinta City ugu warmay dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta u bilaawday iyo rajada ay ka qabaan. Alxamdulilaah, maanta waxaan u bilaawday imtixaanka finaalka. Insha Allah waxaan rajaynayaa imtixaankan guul ayaan rajaynayaa. Waxaan maanta u dirayaa dhammaan macallimiinteeda sidii qurxan inuu soo diyaariyeen imtixaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda oo macnaha igu horumariyay inaan wax barto. Imtixaankii hore wuxuu kala duwan yahay, waayo imtixaankii hore waxaan soo qaadanay casharo yaraa qaadanay, laakiin waa midterm ayuu ahay. Waa casharo kale fara badan ayaan qaadanay. Casharadii hore iyo casharadan way kala duwan, waayo markii koodii midterm-ka aan gelaynay waa imtixaan kooban oo ah, laakiin hadda macnaha manhajka dhan ayaa u gelinaya imtixaanka. Alxamdulilaah, maanta ayuu ina bilowday imtixaankii aakhir mucaam, imtixaankii ugu dambeeyey. Waxaan ka tirsanahay fasalka Fentu. Alxamdulilaah, kuma ilaah ayaa ku mahadsan. Insha Allah imtixaankan waxaan rajaynayaa dhibco fiican inaan ka keeno haddii ilaahay kala noqdo. Imtixaanku waxaa ka filayaa natiijo heer sare ah. Iguul inaa ka gaara ka rajaynaa. Walaahi kii hore aad ugu dugan yahay, midkaana ka fiican aan dhihi karaa. Alxamdulilaah, anigoo ah form 3 sanadkan, imtixaanka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilaah, ilaahay wuu noo fududeeyey. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inuu ilaahay noo fududeeyo. Natiijada waxaan ka dareemayaa guul aad u weyn, aan rajaynayaa. Mid ka mid ah macallimiinta dugsiga oo asna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in si wanaagsan imtixaanka uu bilowday, ayna rajaynayaan in si nabad ah ugu dhammaado. Hadda hataa waxaan u fadhinaa imtixaanka, ayaa ilmaha ku jiraan. Waxaan haynaa dadaalkoogii iyo sidii ayaga aan u kala ilaali lahayn waxbarashadooda si macnaha ay u noqoto kuwa hufan. Ilaahay, waxaan ka rajaynaynaa imtixaankanas ilaahay ku siiyo ardayda guul, anakoona si macallimiin unaha garabkoodan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa arday kasta ee maanta imtixaanka finaalka sanad dugsiyeedka u fadhiya inuu ilaahay guul ku siiyo. Anakoona waxaan ka rajaynaynaa guushaasi inaan ka qayb qaadano, waxaana diyaar u nahay inaan garabkooda joogsano. Maanta waxaanoo socda imtixaanka finaalka, waxaanu ku ekyahay maanta taariikhda waxay maraysaa 22, wuxuu ku ogyahay maalinta Khamiista ah ayuu ku akaanaa dugsiga sare. Dugsiga dhexana wuxuu u ogyahay maalinka Talaadada. Waxaan rajaynaynaa guul inas noogu dhammaado. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, Johor.